السلام عليكم آد بان إدين سلام يا هبين نمو ناكسن ميل كستو مو قايق يا عدك يبين كسب غاريان حان عاو كان لي يعني برنامج كو سابسان برنامج شيء ديال كان برتي دين فيسبوك وين كودي سوحنا يا كو سابسان هير باللايف يو وحتر كيدا بقا هدا دي مقلي سانو عدك يبين سو غاريا ها اي سو قرأ وحان فيلا يا عدك يبين يدين سو غاريو سيفي عن دين سو غاريا مركا آد باد ما تنتين عن تضا هرب ليف بان كهل لي يي يي يعني سيدي برنامج شدي هو رأي هل كان عاني دكلي سو شير جريني يي يي او كالي مركا عاونا برنامج كالو كامي دون بان كهل لي يا إن شاء الله ويد نسي شير جرين دون تاسو دد كالكرين او غارو مركا عن تضا آد باد ولا لوم بها تسانتهاي آد باد ما تسانتهاي مركا عن تضا سو قيبة كل دوين بايو كالو بحيسا وعدور قيبوت مركا قيبيد وعن تضا سيد صالة هان قف كدون يون ميسان كيساب عافي ما دو اوريدو او كلا اسغو دي انت دي سيستع دي وقتي قادان ايا او بلان كيس الراع ايا يون ميسان كينا وقد عيا هاب عافي ما دا يعني سلا انت دي نو وقال لنا قيب تلواد نو قف كوين ميسان كردي اسغو هاب دبيع يو كردين يو چلو كريو قيب تا صدحان يعني واي سبورتس كار دلين رد سبورتس كار يارتي دون اسي چوت كو دا ينا ديسان ايگو هلا يا انتا كو هابون مركا قيبا هاسي كلا بحيسا انتا دو انتا وحاسي دار يعني واهونه وقيبتي هيربالايف سكين كاركي ويدان اي لا ده هاي مركا اد باد ما تنتين اد نواردين سلام يا دمانتين ميولا ان شاء الله ميرا لك اللغة هلو وانا دين شرحي دونا ميهر جيسورا لغة ميالي كرا ودن كينا كما چرتو ودن كي ميسيو غارني سيدا دي ودن كي سوماليا وكلا اما ودن بطن شارك الله ايتوبيا اما ان جيبوتي وكلا كينيا كما چرتو ميسيو غارني لكن ان شاء الله مستقبل كان رجاني يسيو غارني antada meelo badan oo kala laga helaa wadamada Yurub oo kale North America Canada USA Australia oo kale New Zealand wadamo ku yaala yaani koonfurta Afrika sida South Africa ama galbeedka kale oo Ghana ay kamid tahay wadamada noocaas ay ka jirtaa waa galbeedka iyo koonfurta ay bidayeen laakiin xagga bariga wali ma soo gaarin insha Allah mustaqbalka inay soo gaadhaan rajaynaya marka waa cunto aad yani tayadeedu u fiican tahay oo aad u muhiim marka dadka Soomaalida ay wadamadan jooga qurbaha ama afrika qaybta konfreed jooga ama bariga oo kale iyagu heli karaan xarun meelaha shirkadu xarun ku leedahay oo baan laga heli karaa marka insha Allah in wadanka mustaqbalka soo gaadhaan rajaynaya wadamada carabta oo wadanka Lubnaan oo kaliya ayaa laga helaa ee mowduucuna wuxuu ku saabsan yahay waa herbal life iyo cuntada herbalka dabiiciga ah ee shirkadu soo saarto marka aad u baahan tahay inaad miisaan dhinto adigoo saddexdaadii waqtiga cuntada isticmaalaya oo hab caafimaad la maraya ayuu miisaanka ka dhacaya marka jirkaaguna waliba nafaqooyinka muhiimka ah oo dhan biyaha sida yani vitaminka iyo mineralka iyo proteinka oo yani muhiima inno aad muhiim inaga inkastoo dadkiina aad moodo yani inaanu in badan oo kamid ah daanay macrifad baan ay lahayn in badan oo kamid ah daanay danaynay in booqofku waxyaalaha dhaqanka maanta iska noqday ee dhaqanka indii Soomaaliga rasmiga ah laakiin muddo dambe dadkiinu deewo qabtimay briisku kamid yahay waliba briiska caado ee briis rasmi ah ama briis samaysan oo daqiiq baa laga sameeyaa daqiiqduna waa lamid oo yidana daqiiqda cad baa laga sameeyay quality-geedu aad u hooseeyo waxa intaas ii raaco kale yani saliidan oo deceased iyadana qeyruxada loo isticmaalo iyadana aan caafimaadka aad ugu xunaan wanaagsanayn oo cholesterol iyo mushkilada badan dadkii gaarsiinaysa waxa kamid ah milixdo kale oo qofkii aad u isticmaalayo xaddi ka badan intii jirkiisa soo baahana sonkorto kale kamid oo aad aragteen de sonkorta sidaynu ku nahay qofka Soomaaliga ay koob shaah cabay hadii aan dhawr muqaawad lagu dirnaano aad u macaanayn yani uma dhadhamaysaa marka waxaan oo dhamay wax markii hore aynu lahaan jirnay bulshaan waa laakiin wax xagan dambe markay isbedelay yani dadkeenu qabatay mushkilado badan ay noo keentay dhibaatooyinka maanta in haystana waxyaalahaas ay noo keenay badan qofku waxa darkaa waxyaaluhu ka cabanayo daal badan buu dareemaya aaj dareemaya qofkii waxa uu cunay laakiin markuu cuntadii qaatay halkii energy iyo tamar heli lahaa jirkiisa nafaqo ku filan hilaa qofku shaqayn laa active noqon laa waxa dhacaysa dabku boo ka sii dhacaya qofkii waa uu soo jiifsanaya aaj sor la ku dhacay waayo waxan jirkiisa soo galiya wax jirkiisa u baahnaa ma aha waxyaalaha bad fats ama bad carbohydrate bay badan yihiin dadna awoodin ba ka sitigaysa tamarta wax kalena ku korin maayo qaabkiina waliba uu ka xumeen yahay lagaaba deebar uraan qaab lahayn inay ka soo baxdo kale ama ay mushkilado xaruna ku dhaxalsi soo kale dadka wad aragtay imi ku xeelahay nagu badan ee bariga hore yaraan jiray waxa kamid ah laabdilaac oo kale ama gastriga hadda aad u badan yahay cun xumada aan sheegay abaana keenaysa waxa kamid ah macaanka kula isagana yani cun xumada iyo sonkorta badan iyo yani xalwadan badan waxan dabila xisaabta ay macaanka ay qofku cunay jirkiisa u galiya ku keenaya ee balkan isna subag oo kale ama cholesterol kaysna saliidan badan iyo deebaruurtan badan ee qofku isticmaalayo
ayaa u keenaysa waa qofkii ma soconaya ama sports badan ma sameeyo jirkiisa ka bixi mayso. Waliba wadamadan qurbahana waxay isaga badan yihiin wadamo qabow oo dee dhul qabow iska ah. Marka qofku marku faad yar isticmaalo sports aad u badan buu u baahanaya, marka way ka taxadir badan yihiin sidii dhulkeenni cadceed fresh ay dadku iska haysteen. Qofku wax kasta oo khaldan hadduu cuno cadceedaas ka saarsiiyo socodka badan u soconayo. Marka halkan kow socodkii way yar yihiin, cadceeddii ma haysid, marka mushkilado badan baa iska jiro. Yacni marku raba iyadoo muhiim ay tahay qofku caafimaadkiisa isagoo daryeelaya naftiisa, daa inuu ka fiirsado cuntadan uu qaadanayo iyo waxtarkeeda. Haddana halkan dee ahmiyad labaad bay sii leedahay, maadaama aad cadceed hadlayn, maadaama yacni socodkii iskaba yari oo qofku iska biisi iska yaa nolosha kale uu biisi ku yahay. Marka waxaas oo dhan baa saameynaya, marka aad bay muhiim inaga inoogu tahay qofku inuu ka fiirsado. Waxaanad maanta salaan maanta waad quraacanaysa, quraacdan maxaan ka heliya ka faa'iidaya? Adigu isweydii bal waxaad marka hore ka helaysa saaka markaad quraacatay, quraacdan aad isticmaasha maxaad ka faa'iidaysa? Meed vitaminki iyo mineraalki iyo brotiinki muhiimka miyaad ka helaysaa? Mise waa bad carbohydrate iyo bad fats intanoon bay un weeyaan? Oo deedna markaad imika quraacatay yar kadib laabdilaac baad dareemaysaa, ama labolabo kale sida qof unqaacaysa oo kale mushkilada noocaasa dareemaysa. Marka hadda quraacda ka xun waa inaad bedeshaa, dib ugu noqotaa balaankaagii. Marka herbal life-na waxyaalaha aadka u muhiimka quraacda oo kala kamid ah inaad quraacdaadii qaadanayso oo herbal life ah oo isu dheelitiran oo vitamin iyo mineral iyo protein oo ay ahmiyadda koowaad leeyihiin oo ay cuntadii kugu jiraan. Waxyaalihii kale iyagana laga maarmaanka sida good carbohydrate-ki iyo fiber-ki oo kale energy-gi, waxaasna dhammaantood waad ka helaysaa marka qof active aad noqonaysa markaad saaka kusii quraacatay herbal life. Waa arugu imka inuu daawan isticmaalay herbal life, yacni coachna ahaana dad badan kasii caawinayay. Markii hore waxaa dhici jirtay markaan subaxii quraacdo ee aan dee meelahan lasii maraya kafeega, kafee kasii qaatay iyo rodi laabdilaac cun baan dareemi jiray. Yacni markiiba inuu energy-ga hoos u dhacayo oo yacni laabtu iyo ololeyso waxaasaan dareemi jiray, dadna caajis baa hadhow ka dhalan jiray iyo daal badan oo aan yacni si lafta ah ka dareemayo iyo murqo xanuun, waxaasoo dhan baa imanaya. Waliba iyadana waxaa kaloo sii dhowray kuu keenaysa maadaama waxaanu daqiiq cad ay ka samaysan tahay. Yani waxyaalaha kalena kale waxaa kamid ah calool istaag, caloosha inay ku istaagto marka maadaama ruudhidan aad isticmaalayso daqiiq cad ay tahay, hadhowna baastadan ama briiska aad isticmaasha isaga laftiisa daqiiqda cad ee kwalitigooda hoose laga farsameeyey, calool istaag baa kugu imanaya. Calool istaaguna yani mar hadii caloosha ku istaagtana dee yani xanuunba kaama maqna, hargab ka yaree kugu dhaca abaad ku rafaadaysaa oo dee aan hore kaaga baxayn. Marka waxaasoo dhan baa iska jira markaad cuntadan herbal life kusoo xurantay ee productigana aad hesho, kowda waxaagiibaa isbedelaya oo waxaad helaysaa cunto isu dheelitiran baad helaysaa, nafaqo jirkaaga ku haboon baad helaysaa, islamarkaa cuntadii kale dukaanka taallay baad kala baranaysa. Ta wax kuu taraysa adiga muhiimka ku ah iyo taawun muhiimka ku ah inaa marka horeba dee lagooyudan kugu haysi. Marka waxaasoo dhan baa meesha yaalla mashruuca aadka u muhiimkaabaa yaalla. Marka insha allah waxaan rajaynaya barnaamijka inaad sii sheer garaysaan si dad badan u gaadho ay uga faa'iidaystaan. Idinkana insha allah qofkii diyaara waan ka caawinaya, message runba hadhow ii soo diri doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Marka dadkeenu waxyaalaha kale ku camaya marka laga tagaba dee yani xanuunadan ay cunto xumadu inoo keentay aan sheegaya waxaa ka mid a yana qofkii hurdo xum oo kale, maadaama cuntadii ka xuntay oo jirkiisa wax ku munaasib aanu helayn waxa ku imanaysa hurdo xumaa ku imanaysa, lafa xanuun baa ku imanaya, yacni daal badan iyo caajis baa imanaya. Markuu wax cunaba u doonaya qofka inuu iska seexdo jiifka baanu ka kicin. Marka maxaa kuu keenaya? Waxaa kuu keenaya inaanad haysan yacni vitaminki iyo mineraalki inay kugu yaryihiin iyo brotiinki waxyaalihii jirkaaga muhiimka u ah. Sheekada labaad iyaduna jirta waxaa ka mid ah biyaha oo kale. Biyuhuna iyaguna aad bay muhiim yihiin. Qofka 25 kilogram ba waxa laga doonaya litr biyo inuu cabo. Marka maanta miisaanka foosho ee aad ogaato kilogramka ugu xiyay waxaa iyadana khasaba inaad biyo u dhigmo aad cabto si jidhkaagii biyo ku filan uu helo. Oo iyaduna ahamiyadda labaad leh, waayo dadkeena waxaa dhacda dhakhtarka inay u tagaan isagoo kaliyaha ka yar cabanaya ama jirkiisaba biyo ku yaryihiin. Dhakhtarku dee markuu baadhay waxba laga waayo ewraa negative baata, waad iska caafimaad qabtaa xaaladaad waa okay, laakiin biyo cab uraba, biyaha aad u cab. Qofkii wuxuu kuleeyay waranaya waxba dhakhtarkan u garanayo, mid kale u tegayaa kiilayntii buu sheegayaa, waayo dee qofkan xanuun hayo oo dawo loo siiyo dee antibiyotika kama ma jirta dee, waa qofka jirkiisaba biyo u yaryihiin. Markaad idna kaliya xanuun fudud buu dareemayaa ama sidiisa kaleba inuu gubanaya u dareemayaa maadaama biyo aad u yaryihiin. Marka iyagana aad bay muhiim ugu tahay qofku inuu biyo ku filan cabo. Qof waliba uu yacni ahmiyadda koobad siiya, haddii dee waddankeeni dhaqan ba aanay u ahayn qofku biyo badan inuu cabo, halkan way ka duwantahay sheekadu. Waa inaad biyo kugu filan cabta aad bay muhiim ku tahay, waayo qofka halkaa joogayay shaqada iyo socodka badan uu sameynayay dambaabu raadiyo biyo badan baaba cabiya. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa inaanad maadaama meeshii iska qabowtay aanad aad ba u haraadin, laakiin adigu waa inaad xasuusataa caagadaada biyaha ama litirkaaga biyaha istabasidataa aad cabaysaa.
marka iyaguna ahmiyadaasi leeyahay hadii ilaahay ka dhigo marka isna wax jiro oo kala shirkada soo saara marka cuntada laga tago waa cuntadii waaniga idiin sheegay saddex qaybood bay kala baxaysaa kow inuu qofku doonayo inuu miisaan dhimo isagoo dee cuntadiisa isticmaalaya saddexdii waqti qaadanaya jirkiisa waliba nafaqadii aasaasiga ahayd uu u baahnaa uu helayo ayuu haddana qofkii miisaanka ka dhacaya qaybta labaadna qofkii miisaankiisu kordhinaya isagoo dee jidh caadi oo adag uu kordhayo oo yacni aanfaad iyo waxa aan shaqo kulahayn ayaa u kordhaya nafaqo ku filanna jidhkiisa uu helaya isbedelna uu sameynaya qaybta saddexaad qofkii isagaan miisaanna kordhinayn miisaanna aan dhimayn buu yacni ka faa'iidaysanaya brotiga caafimaad ahaan ama inuu active lifestyle kale ku noolaado marka isagana aada bay muhiim ugu tahay dee waayo shayga koowaad ee daryeelka kaaga baahan waa naftaada markaad naftaada daryeesho ee caafimaadkaada ka fikirto dee waxaad ogaanaysaa marka inaad cibaadadaadii aakhiro dee waad gudan karaysaa way kuu fududaanaysaa qofku hadaanu cunto nafaqala qaadan oo cuntaysu dheelitirin oo jirkiisa u haboon yahay aanu qaadan xataa inaad tukataa way kuu adkaanaysaa oo dadka qaar dee fadhigaa maanta dhibiya waa iswax caadiya ramadaankii oo kalaa dhibayo way ku adkaanaysaa laakiin qofku cunto fiican hadduu helo asaaskeedu uu dhisan yahay oo wixii laga maarmaanka ah ay ku jiraan cibaadadii way fududaanaysaa oo iyaduna dee qodobka koowaad ee ugu muhiimsan ee sababta ay noo abuuran ilaahay noo abuurayba qodobka labaad ee kalena waxa weyaan yacni caafimaadkaagii oo deysna kuu hagaagaya oo intaad shaqo uun eryan lahayd waxaa intaad shaqada eryanaysa inka badan inaad caafimaadkaaga daryeesho waayo haddii aanu caafimaadkaaga aanu fiicnayn oo boqolkiiba boqol aanu ahayn dee shaqadan waxba ka keeni meysa waad soo fadhiisan doontaa marka waxaa ka horeysa marka hore inaad naftaada iyo caafimaadkaaga iyada inaad ka fikirto ahmiyadda koowaad aad siisa intaa waxaa sii dheer waa sportska dhalinyarada doonaysa jidhkooda inay dhisaan oo ay yani shape ama qaab qurux badan jidhkoodu yeesho iyadana herbalife waxay soo saartaa oo de dunida o dhan ba marka laisu geliyo number one ah yani brotiinkii sportka loogu talagalay qofka jidhka u dhisayay iyo kii intaanu sportka siiyan qofku isticmaalayay energy siinaya si uu tamar badan u helo u samayn karay sportskii marka waxyaalaha yacni aanu hayno waxaa kamid ah xaqiiqadaha ee combirigan halkudhigisaa qofku boqolkiiba sideetan wuxuu u baahan yacni waa cunto waa cunto isu dheelitiran iyo inuu ka fiirsado balaankiisa cunto ee uu isticmaalayo raacayo markuu doonayo jidhkiisa inuu dhiso marka labaatanka kale ee soo hadhay baa waxay yihiin yacni inuu qofku sport sameeyo hadba isaga wixii ifudud ama gurigiisa ha ku sameeyo ama jiimkaba ha tago ama dee orad caadiiba intuu guriga ka baxo halkan dibadda ha kusoo sameeyo o kale marka hadda qofki isagu wuxuu awoodo 30 daqiiqo sportsa soo samayn doonaa ama wixii ka badan u karo laakiin waxa muhiimaad ogaanaysaa 80% inaad cuntada iska hagaajisa haddaad doonayso inaad natiijo ka keento wax koola haddii kale waxba ka keeni maysa sababtoo ah maanta o dhan baad sport soo ciyaaraysay jidhkaaga yacni energy badan baa ka baxay ama kulariin badan baad soo gubtay laakiin markaad soo noqotay maxaad halkii ka miisanaysaa dee baastadaadii baad iskaga turanaysaa baastadaadii saliidaadii baad iskaga turanaysaa wax resultiina kama keenaysid waa xaqiiqa weye waayo waxaanad isticmaalaysaba jidhkaagu wuxuu baahan yahay maaha waxaad ku tarayana maaha wax aad nafaqo ka helaysana maaho dee vitamin iyo mineral tone iyo protein tone kama helaysade waa bad carbohydrate iyo bad fats un baa jidhkaagii soo gelaya wixii marka horeba qaab xumada kuu keena inuu qaabku kaalumo oo yacni waxaanad maanta ka dagaalamaysaad bedelaysa kuu keenayo in baad isticmaalaysa marka insha allah waa muhiim inaad hoosta ka xariqdo 80% inaad u baahantahay cuntada inaad saxdo bilaankaaga si fiican u saxdo 20-ka kalena yacni sportska aad ku dadaasho marka marka qaybta cuntadaan ka taga yacni isna waxay leedahay herbal life skin care oo isna dabiici oo yacni greenmadii oo kuwii wejiga loogu talagalay kuwii jirhka loogu talagalay yacni kuwii gacmaha oo kale loogu talagalay ayay leedahay kuwii indhaha loogu talagalay bay leedahay shamboyadii bay leedahay yacni wax barodhatigaasoo dhan bay isna leedahay oo aada u muhiima oo aada muhiima oo weliba dabiiciya oo xalay kimikada iyo wixii dawaa laga raystay mar haddayna maanta herbal life haysano oo product dabiiciya aynu hayno hadday noqoto greemiski iyo cosmatiki iyo hadday noqoto yacni cuntadiiba qaybta saddexaadna waa qaybta ay sportskan sheegay marka intaa waxa kuusii raacaya ee yacni muhiimka ku ah waa in qofku dee go-aan qaadan karo marka aad isbarbar dhigta xaaladaad maanta ku nooshahay waxaad tusaale ahaan subaxii ku quraacato iyo dee waxaad ka faa'iidaysay kaasoo geliya adaa dub isu qiimeynaya iyo qadadeedii cashaadii markaad dub u qiimeysa waxaad ogaanaysa war xaggaa laga haystaan iyo xaggu energyga ka hooseeya xag laabdilaacan iyo caajiskan badan ama lafa xanuunkan urdo xumadan waxaan maxaa igu wacan deda markaad dub u qiimeysa ad xaaladaadii dub eegto waxaa kuusoo bixi doonta waxaanad isticmaalaysa inay wax badan ka khaldayn waayo adaad maanta wadamadan joognay galbeedka haddii aad dee dukaanka gasho cuntada lagu iibinayo laga adeeganayo qof cadaanay uu ka horreeya ad eegto waxaanaynu sidnaad istaba sido de maba sidaba maba sido dee daqiiqdan cadaama bariiskan cad iyo meelixdan badan sonkortan intana adigu sido iyo makaroonahan iyo dee sbastan labadaba daqiiqda cadun ka samaysa midna ma soo qaaday qofkan cuntooyin kalista marka waad ku qasban tahay maadaama aad degaankaaga aad ka timi oo aanad joogin dhulka cadceeda lahaa ee freshka ahayd ee aad muddada inta badan soconaysay ee waxaanu ay gubanaya inay kaa bixiyan hadanaad joogin oo aad joogto wadan
قبو بايو قبو وعبلدو ستي اي كدو انت هاي واد كو قصبنتي عنت دينا تبدش سي اد حالات دا دا او بدش او عافيمات كاق نوشا دا حقو درتو حيالا كلا يقول مهم كا وحكم دا دمان روكال داد كو بادار يعني فيتمين دا اد كو مهم كا كالشيوم كو كلا كمي دا وحكم دا او كلا فيتمين ديگا حيالا سلم او مهم داما قب قبو بدن اجرا قفكي انو هلا عنت دي سيكيري مركا هرب الله فنوا كو قرية واد كيليسا فيتمين دي اجي او كلا واد كيليسا اسن اندا اد كو مهم ديگي واد كيليسا ان فيتمين بي 6 بي 12 وحنا رو واد كيليسا فيتمين دا اساسي ها معدن هو كلا كالشيوم كو اسن اد مهم واد كيليسا وكو مهم لفا و مهم وياهي marka cuntada qiimaha ah baad helaysaa ee aan de wax loo dhigaaba aanay jirin marka waxa muhiim u yahay inaad go'aan qaadato marka maanta rurugto ee product-kan eegto ee macluumaadkan waan ku siinayaa aad eegto ee saad u sii baadhi kartay kala aad u sii baadhaysaa adigu aad u sii baadha waxa muhiim ah inaad go'aan qaadato si aad isu beddesho oo aad meel uga tagto meel kalena aad u beddesho noloshii oo aad isbeddel u samayso dadka guusha gaarana yacni waxa ka waa ka dadka go'aan kale ee wax tijaab marka iyagu baaritaan sameeyaan shakhsiya hor u dhaqaaqi kara ee wax tijaabin kara laakiin hadda taa qof ku dhisan yeeris wax loo yeeriyo uno wixii loo amaanana waaw marka la dhaa yacni waa haysta wax maanan inay yihiin wixii loo diiday ee loo barbaganto loogu sameeyo ama dacayad lagu furana wax liita warka way kugu adkaanaysaa inaad horumar samayso dhinac walba hadday waxbarasho tahay hadday yacni caafimaadkaaga tahay hadday tahay inaad sports wax ka keento waa aad ugu dagaanba mirid wax doonaysaan ama jiraan maalinba wixii lagu xayeysiyo meelaha laga xayeysinayo ubad la tidhaaha wixii hore aad weydiin halkaas aad kaga tegeysa markaad sheekadaas horumar ku samaynaysa waa inaad ugu barnaamij cad leedahay qorshe aad leedahay go'aan aad qaadan karaysaa wax isu tijaabin karaysaa markaa horaad u dhaqaaqi karaysaa isbedelaad samayn karaysaa waxyaalaha kale herba la faayay leedahay waxa ka mid ah inay tijaabo kale qofku saddex isho tijaaba inuu heli karo soo tijaabin karo bal product-ka aanu sheegayno isagoo dee quraacdiisii bedelayay barnaamijkiisii taladiina aanu siinayna dee coaching-kiisii free meel kasta oo aad joogto afareysagaashanka wadanaya shirkaddu ay ka jirto cuntadiisina u qaadanayo si balaalana weliba u raacayo cuntadii kale ee u isticmaali jirana u kala baranayo tiidee aan waxba u tiranayo tii waxtarka lahayd markaa isbeddel buu helayaa markuu saddexdaa cisho soo tijaabiyo wuxuu joogaa meelo go-aan ka qaadan kara xitaa hadduu marka hore ay ku adkayd qof wuxuugaa iska laba bugleeyo u ahaayo dee ay ku adagtay inuu go-aan hore ka qaato marka dee jaanis buu helayaa markuu wixii isticmaalay saddex cisho soo tijaabiyey isbeddel inuu isagu helay waxaan tusaale ahaan yaan xaggii energy oo kale iska bedelay hadduu qofkan u daal badan ama cajis badan lahaa maxaa iska bedelay hadday hurdada ku yaro xumayd oo kale maxaa iska bedelay hadduu murqo xanuun oo kale ama lafu xanuunayaan oo kale maxaa isbedelay hadduu calool istaag badan dareemi jiro dee mushkilad weyn oo guud oo dadka haystaa iyana maxaa iska bedelay waxyaalahaasa markaa imanayo isweydiine marka markuu kuwa arko asaaska xaggii miisaan kordhintii iyo miisaan dhimistii ama qaybtii kale de qofku inuu isagaa waxna kordhin waxnana dhimeyn active lifestyle ku noolaado caafimaadkiisa wax ka taro wixii oo dhan waxba uga yara baxay walow ay muddo kooban tahay haddana de waxba uga yara baxaya waa qof wax tijaabiyey inaad wax isub tijaabisaana waa kuu muhiimsaad hore ugu socon karaysa marka insha allah aad baad u mahadsantihiin barnaamijkan waynu sii sheer garayn doontaan meelaha laga helana war war hadba waraa lagu mahadsantay waayo way jirtaa dad badan inay kusoo apple life kusoo biiraan marka dambana dee meelahan markanu sameynano team ahaan anaga horta team baan shaqof iyo labo iyo saddex iyo toban iyo laatan toban team dhan baan group aad u ballaaran baanu haya yani ujeedadeedu ay tahay oo fariinta xabaarsiin ay tahay barnaamijka cuntada ee herbal life nutrition dadkana u horseedi yani in xaaladoodii nololeed isbeddel ku sameeyaan iyadoo hadday caafimaadkii noqoto hadday noloshii maalinlaha ahayd noqoto hadduu qofku si u fikray tahay waxaasoo dhan bay wax ka qabanaysa waayo tusaalaha kuwad aan kusoo qaadanayo qofka ardayga ee waxbaranaya maskaxiyan wuxuu u baahan yahay si maskaxdiisu u kobacdo oo qof yacni de active u noqdo oo ay maskaxdiisu wax qaban karto xasuustiisu u hagaagto inuu cunto fiican oo nafaqala u qaato jirkiisu wuxuu u baahnaya asaasiga wala marka waxbarashadii ay u fududaanaysa waayo energy ku filan buu helayaa nafaqo ku filan buu helayaa deedna wax badan baa u hagaagay marka way iska jirtaa waa sidaad sheegayso qofku markuu nagu soo biiray barnaamijkan isticmaalaya muddo isticmaalaya dee inta badan waxa u fududaatay inuu dadka la sii sheer garayn karo isagu wuxuu shaqsiyan ka faa'iida oo yacni uu kalsooni qofka helo uu kalsooni badan helo deedna uu ku dhiirido marka dee lagu dhiirigeliya dadkaagii maadaama adiga bashar lagu soo gaadhsiiyey herb life aad bilowday isbeddel fiicanaad heshay adigana risaalada kusooraanba waxay tahay inaad dadkii wax soo bandhigta adigu shaqsiyan waxaad ka faa'iiday kadib dadkii waxaa imanaysaa inay kusoo xidhmaan oo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkii adiguna maadaama dee qofkaa sii caawisay dee wax la qiyaasi karaa maaha xasanaadkaada iyo ajarkaaga waad helaysaa
waayo wax la caawiyo oo dee naf bini aadan ka qaalisan waaba iska yar yihiinba. Ma yoolal qofku dad maasantii mar walba qof dee wuu adeeganaya adeegiisa uu soo adeeganaya markaa kulliba haddaad lacag bixinayso cunto ku waalatigooda hoose ayaad ku bixinayso oo tii awalba aanad ku qanacsanayn ku sheegayey baad fatiska baad karbohaydraytska u badnayd ee qaab xumada ku dhaxalsiisay caafimaad xumanada ku dhaxalsiisay ee enerji la-aanta ku dhaxalsiisay ee hurdoxumada aad ka tabinaysay calool istaagga aad ka tabinaysay ee hurdo la-aanta aad ka tabinaysay waxaase mushkilada aad ka tabinaysay lacagta badan kaaga bixisa haddaad meesha ka saarto oo mid dhaqaalaheeduna ka fudud yahay kaagana waxtar badan oo weliba dhakhaatiirta ay soo diyaariso oo aada isugu dheeli tiran aad helayso wax loo qiyaasa markaa male marka waxaan filayaa waxa kaa yar khaldamay bilaanka hore ee markaad eegto ee aad dub xisaabtanto wixii kaaga bixi jiray cuntada maantana aad dub xisaabiso waxay iman doonto inay tanu in badan kaaga jaban tahay kaagala dhaqaale yar tahay marka insha allah aad baan kuu soo dhaweyn. Meelaha laga helaya waa anigeydi in sheegay waxa laga helaya horta waa Mareykanka iyo Canada, wadamada Yurub oo dhan iyagana waa laga helaya, in Asia waa laga helaya wadamada badankooda, laakiin wadamada Khaliijka Carabta markay noqoto wadanka Lubnaan oo keliya laga helaa, wadamadii qaaradda Afrika xagga bariga lagama helo weli may gaarin, laakiin xagga galbeedka wadamo ku yaala iyo koonfurta ayaa laga helaa oo South Africa iyo Ghana iyo Botswana Swaziland ayaa ka mid ah wadamada laga helo, kuwaas baa laga helaa marka 7 wadan 6 ilaa 7 wadan meelahaas qaaradda Afrika laga helaa xaggeeni lagama helo. Marka insha allah wixii macluumaad dheeraada waxaad igu soo diri doontaan, yacni maasanjirkaad igu soo diri doontaan, marka halkaasaan insha allah waan idinka soo jawaabi doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Marka calaykum salaam waraxma, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin insha allah. Barnaamijkana waad sii sheer garayn doontaan. Marka insha allah wixii aad su-aal qabto waad insha allah halkaas idinku soo diri doontaan, waayo marka hore waxa ugu muhiimsan qofku waa inuu productiga helo. Markaad productigan heshaa unbay muhiim kuu tahay saad u isticmaalayso iyo bilaankaad raacayso iyo siduu u shaqeynayo, laakiin maadaama haddaan adayn waxba dee ahmiyad badan kuguma fadhiyo, waayo inaad wixii heshaaba adigii kaaga muhiimsan marka hore. Marka insha allah waa idinla soo xidhi halkaas message yar oo kooban igu soo diri doontaan halkaad waddankaad joogto iyo waxaad adigu u baahan tahay hadafkaagu yahay si anigana igu fudaato. Barnaamijkana insha allah waad sii sheer garayn doontaan. Marka caawiya diyaar inuu isbedel sameeyo maadaama aynu ku jirno yani sanadkan 2018 dee sanad cusuba bishii koowaad ee January dhammaadkeeda aynu ku jirno, marka caawa ya diyaar u ah inuu isbedel sameeyo oo barnaamijka Herbalife uu ka qayb qaato oo caafimaadkiisa iyo lifestyle active lifestylekiisa iyo noloshiisa inuu wax weyn ka bedelo. Caawa ya diyaar. Marka aad baad mahadsantihiin insha allah waa idin sii sheer garay doontaan barnaamijka siduu dad badan u gaaro. Aad baad walaal u mahadsantahay insha allah. Waadeen qoraal yaroo kooban baad ii soo diri doontaa oo messengerka qoraal yaroo kooban igu soo diri waxaad doonaysay hadafkaagu adiga, tusaale ahaan inaad miisaan dhimayso kale ama miisaan kordhinayso ama aad doonayso inaad nafaqo ahaan uga faa'iidaysato adigoo active lifestyle ku noolaanayo, jirkaagu wuxuu u baahnaa helaya si maalila isbedel la sameynaya insha allah. Markaad isticmaashana waad arki doontaa yani the productigan iyo quality uu leeyahay iyo sida uga faa'iideysaba wadan kasto weliba ay ka soo baxdana luqada wadanka laga hadlaabay ku qoran tahay si dadka ay ugu sahlanaato inay wixii fahmaan inay akhriyi karayaan productigii iyo qualitygiisa. Marka aad baad ula mahadsantiin insha allah. Message roo kooban baad isoo diri doontaan waa mahadsantii walaal insha allah. Waan idinka caawinayaa qoraal yar kooban ii soo diraa wadanka joogto iyo hadafkaaga shaqsiga adiga wuxuu yahay. Marka cuntadana waa aniga idin sheegay, inta idin hadhay waa go-aan adigu qaato, unbaa ku hadhay war kaleo badan oo kaleo ku hadhay ma jiro. Barnaamijkana insha allah sii sheer garee. Aadna waan idin salaamayaa, aadna waad u mahadsantiin. Marka insha allah intaasaan kusii ekeenayaa barnaamijka sii sheer garee, wixii message aad ii soo dirteenna insha allah waan eegi doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Wixii macluumaad dheeraad aad u baahantahayna waad ila soo xiiri doontaa. Marka insha allah aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Wax kasta walaalmee lacagtan iyo waxaan waxa kaaga muhiimsan caafimaadkaaga kaaga muhiimsan iyo noloshooda, waayo dee nolosha intan nooshahayba wadharaare dheeranaha inaad caafimaadkaaga ku dadaasho si aad u cibaadaysan karto adduunyadan haddaa farxad ugu qaadato shaqadaadi iyo howl maalmeedkaaga iyo noloshaadi aad qabsan karaysunba ayuunbaa ku muhiima.
marka wadamada laga helayna waa 49 wadan oo idin sheegay ee Mareykanka iyo Kanada iyo wadamadan Yurub iyo wadamadan Aasiya oo wadamada muhiimka ah waaweyn oo dhan laga helayo sida Hindiya oo kale ama Malaysia ama Chinaha ama Indonesia wadamada waaweyn oo dhan waa laga helaa ee wadamada Khaliijka Carabta oo bilaar oo qulay ka jirta wadamada qaaradda Afrikana waa South Africa iyo Ghana iyo Zambia, Swaziland, Botswana, Lesotho oo dhammaan casi ka jirta inshaallah. marka meel kasto wadamada 49 wadan ee shirkadu ka jirto anigu waan ka caawinayaa de coaching kadiga heli sana waa mid free marka insha Allah waa qoraal yar oo kooban uun baydu ii soo diri doontaan hadafkaagu wuxuu yahay iyo wadanka joogto barnaamijka insha Allah si share garee suu dad badan u gaaro aadna waad u mahadsantiin aadna waan idin salaamay insha Allah habeenka idin wacnaado insha Allah assalaamu alaykum.